waaye waxaan ugu badan oo aad ka dhawaajisay iskuulay dhigtaan ilmaheenna jaamacaday dhigtaan markii oo laba tusaale waxaan kasoo qaadaynaa isku guri degan isla dhashaan ama isla dhalan muhiimadu inay isku fasal yihiin ama ay isgaranayaan ninna uu kaalin koowaad galay midna wax toban ka hoos uu tegey waalidkii ama walaalkii ama ehelkii uu la sugnaa waxuu kala kulmaa marka breshar ah maxaad u keeni weysay dhibcaha uu cali keenay aad iyo aad maxaad sabab u ah wax ma bartaata dabiinaata arintaas maxaa idinkaga furan maadaama cilmi nafsigii dhaqaatiirtaad tihiin psychologiga marka la joogo in laba qof la isla simo waxay ka mid tahay waxyaabaha damajka ama xuquuqda oo loo diidan yahay inay lagu dhaco sababta waan kuu sheegay waxaa ka mid ah ilaahay adiga wuxuu ku siiyey awoodo gaar ah oo kuu qarsoon anigana awoodo kale marka ilaahay xikmadiisa ka mid ah in ay kala duwanaansho jirto mid fahmo badan mid fahmadiisu ay dhexdhexaad tahay mid fahmadiisu ay yar tahay macnaheedana ma aha in uu ma garanaysaa kan fahmada badan mar walba guulaysanayo intee qofba waxaa jirtay fasalka u geli jirtay kow iyo mid dhadhici jiray oo kaana u gaaray b h d lifel kanna uu iska ma aha macnaheedu waalidiintaas maxaa kula talin waalidiinta inaysan ilmaha aynan awoodiisa waxaan ahayn aynan ku dirqinin aynan qof mataqaanaa aysan la simin ay ilmaha sabood gareeyaan dhahaan adiga nin fiican baa tahay la dhiirageliyo la dhiso maaragtay awoodiisa si uu u gaadho qofka ugu fiican baa tahay in la dhaho marka la dhiso qofka ugu fiican inuu yahay uu aamino waxaa la yidhaahdaa jirto unconscious waxaa waaye caqlil baatinka gudaha ku jira wey waxaan caqliga hadda soo jeeda iyo caqli baatinka waxa la dhaha wuxuu caqligu soo celiyaa marka aragtida waxa uu duubayo markay badato badato waxaa ka buuxo wax badan oo maaragtay guuloah guuloah ninkii nin weligiiba guulaysanaya ayaa caqli baadinkiisu sheegaya marka wuxuu leyy ani wax walba waan qaban karaa waana midda hooyooyin fara badan ay sameeyeen culammada haddii lasii tixdhaa hooyooyin walow aabooyin ay ku lahayn saameyn laakiin hooyooyinka marka hooyada weliba waa inay aad ay ilmaheeda ay mar walba ilmo kale aynan waa filayaa inay maaragtay qaataan taladaas maadaama aad cilmi nafsiga tihiin aad u baran yahay mawduuca waa soo koobeynaa laakiin waana mawduuc runtii aad u macaan badan qaabka u sharaxdan oo kaaga mahad celinayaa jasaakallah ma aaminsan tihiin maskaxdu inay buuxsanto maskaxda bini aadamka run ahaantii waxay ka baawa badan tahay kombyuutarada maskaxda bani aadamka wuxuu na siiyey maskaxda bani aadamka psychology inta waxay dhahaan haddii la isticmaali lahaa boqolkiiba xataa soddon waxay ahaan lahayd laakiin boqolkiiba toban xataa iyo shan iyo toban lama isticmaalo maskaxda bani aadamka psychologyinta waxay leeyihiin waxay qaadi kartaa wax kombyuutarka ka badan waxaa daliilna kuugu ah nin waxaa ilaahay subxaanah watacaala waxaad arkaysaa qof ilmo yar oo saddex ama afar jir ama shan jira oo qur-aankii xifdisan qaabkeebuu ku xifdiyay qur-aanka ma marigiisa macnaha uu ilaahay sii ka waran sidoo kale oo noqon karo inuu maaragtay u galo waxbarashada kow isagoo qur-aankii dhiganaya isla sideediina uu maaragtay mararka qaar qofkaasi banoonigii ku fiican yahay macnaha dad waxaa jiro adduunka aniga nin waxaa macalini ahaa suudaani ah oo la dhaha brof cawad la dhaho way garanayaan dad fara badan ilaa inta aan aniga ogaalkayga saddex b h d u haystay oo kala fildhiya maanta markuu lectureka nagu leeyahay waxaa dhici karta berri ama saa dambe inuu ku leeyahay manchester maya ingiriiskaba sirbon inuu soo galo sidoo kale malaysia ayuu kulahaa lecture macnaha waa hal qof laakiin ninkaas fiiri kambasitiga intaa waxaa dhici karta inuu weli maskaxdiisii usan wax badan ka faaiisaad marka maskaxda bani aadamka wayahay waa runtii mawduuc aad u fara badan sidee u daaweysaan dadka
هرتا أن أنجا تتك وحان كدا ويا إلين وحني وحال وصوب بريا سيكولوجيكو وحولية هاي إن شروع وحولية هاي وحولية هاي إن تاركت وحولية هاي استيبيا لو مرة مركة استيبيا داسان مرينا قفك مركة أوه رسو إنا كقاطو وحلي دادو مارك تي هستوري هستوري قفك مركة كو إما دو حاسا كوهي إنا ترامل صح وانا حق ورئيسة وانا حق ورئيسة تو إي ورن ميقا تيرتا حاجات كنولد ان محاد كشقيسا ارضي هدو يهي فيميلي غاقا ميقيكا كوبينهين ان حتى كهر وحانو كلام قصو مرين قريقا آبا محو كشقيا وحا واحد باريسا ميلاه إيشو بكجر مرقا كدب ميل اذو ويدين يو بد لانجويج وحا لهانا وان براني او لوقت قعانتا ها ان فيزيكال فيزيكالكا انغو فيزيكالكا يو درين كلا اسكو درسان انو ايو تكنيك وحن سو سارنا مرك وحا هي كدب مرك هدي او باهن يحي ان وحا لا سو دسيا كلسونيديسا وحا لا سو دسيا ان وحن او امني ان ان كسارنا مسكعديسا هب كوكنيتيف اهانا قفك ولا دغيسنيا كون عبرتانكي مركو سو سارو اد لو دغيستو وحا اد مرك سينسا ريزلتكي كو سو بخاي اياد مرك كولا دقميسا هدو دو او باهن دو لو ديريا وانتي ديبريشن اه وسينيو ان سيكاتريكا هديك لنا انغو معناها وحان كو غوليسناي دد فر بدن الحمد لله مركا ادنك هدفكي ان ان داو قرطان ما هان مسكح ام باديسان ان كوسو ها وحا جيرتو كهر انتو ان قفكني كوسو دحين ودد سيكولوجي اهان انو سن منتل النس نقنم ان ان كهر تغنو وددك اورنسينو وحن عندنا حن إسك إلالي وحي كيني كرتا عذر هبل إسك إلالي أن برنامج كاس وقلع أما دراج إسك وحو كيني كرا سيدان سيدان منتل إلنس ويو هدي دوس كفر بضان وقات قفك وكل مانا يا سيدو قلع هدو أدبتد لسما يو وحو نقونا يا قف أو كرايم مركا أنك وحويان أما قف أو سيكولوجيكال أو يكون عادي ترومض أيان لتعالينا وحن كينينا بوس ومركا دتك وكسو دح غلي كرو كدب وعافيمت كيس كو هلي كرو وسو كو بينا دكتور سؤال شو دمسان كو يدينا ديس اوردر اديا ستريس اديا ديبريشن اديا كونفيوز اديا انت بسومالي دان اي بلشيد ان سغاشن كالغا مقلا اديا وارن ان سببتا لوغا مقلا وحي تاي ان اي دتكينو ان اريادا سامين اي ولاقا معناها waa kitir jumayaan environment again ay kitir jumayaan wayo anaga waxaan maanta dhan qofka Soomaaliga waa qof walaac u haysto amu qarax dhaca amu kan dhaca amu juu ku dhaca waxaas markii la soo koobo waa confused waa psychological waxa weyn issue hay walaac gudaha uu ka dareemay waa kansuul darmi mental health ahaan waa ma qabo bad qab caafimaad wuxuu waxa wuxuu dareemaya kansuul dar wuxuu dareemaya in uu maaragtay waxyaabaha qaar uu waayay oo uu is ignore gareeyo inuu wadanka ka tagan rabo in uu maaragtay han meel kale u hana taagayo sida daraadeed wuxuu dareemaya waxa la yiraahdo mood stress oo kalsooni darra inuu kaligii meel ku soo koobmo inuu fikiro kadib inuu nolosha ka dhaco cunadii ka dhaco oo qofki physical ahaan uu isu dhibo oo emotional isu dhimo oo behavior kiisu isu dhimo taa waxa weeyaan marka waa psychological ay kafarka waxay soo galayaan mental illness cudurrada dhimirka oo aan rabno runaanti inaan anagano la tacaalno waxaan is leeyahay maanta waxyaabaha ugu muhiimsan aad iyo aad boqolkiyo boqol ah oo Soomaali aan anaga iyo aan ka farkireen kareen oo u baahan tahay dad badan psychological inuu yahay inuu aragtida ah waxaan ma sameyn kartid aragtida maxaa ka aaminsantahay aragtida waxaan ma sameyn kari waxba kama jiraan qof kasta wuxuu sameyn karaa wixii ma aragtay uu ku kaco waxaa wax ma sameyn kartid waxay la xiriirdaa marka ay ka dhintaan hanku hankuna waxa la dhaa motivation way psychological ahaan macnaha haddii aad aaminto inaad waxba qaban karin ma qaban kartid waxay tusaale psychologyinta u soo qaataan shimbirkan maaragtay in haadka hadduu waxa yiraahdeen la wax la cuno digaagada wuxuu aaminayaa inuu digaag yahay marka ay hadhow ay wax ku soo asagu u cararay u la cararaya laakiin wuu duuli karay
هرو دولي كري ودولي كري لكن هنكي باكد انتي مركز سيكولوجيكال اهان امنيتان كاسا قولا هاريكرو لكن هدادا امنين وحوال بوات سمين كرتاسي دو كلا واحد اهان بهالك رحا ايا كوى ساحي بدي وحلفو لي جد مركا كوى كلا وقدان مركا سعودان ويسو الله بانا لكن اساقي با اسكسي سعودي ماشي بوغاري وهالا لا يابي مركا وحالا لقوغا هذا ليري رحان انو لقاها لا وحالة مقلينين مركا واحد واتصالة معناها معناها وحالة ربا انا اقنور قريسو عدك كاقا امانا يبوده او كوكوط لقايو او قورت كاقا لقو عاد لكن موتفيشن عاد يالتو اوود دادا مركا اوودها الهي كسي قرصون بن آدم كوحوال بوقا بانكرا تاسا مركا سيكولوجيكال اهان انو خوفك اسكو كلسوني دانا والا ديسا وي ابو رمتا معناها والد كاديسا يو انفرماتي كاديسا يو وحيابها انك هادا ان ادك اقول لي دانا وحا كميد اقوفك لمن اي رجلي اي رجلي انت متفيشن مجرو قوفكو هاتو وحي يرسم يو حال لها وادمها سنتهي وارن اد وفي عن او معناها كوهر سيدي كارتو قولة ايات سميسي قوفكو حالي ورنيو مركي هربا ما انت وحان سيد وسميسي ما بس مين جريني والنيب تشيني يا ونسينا تشبان قف اي دكتور مركا وحير ان ان كنت مركا ماشا يا اسو غشي وحيابها معناها بلشيده وبانتا اديا بروبلم فاميلي ما حي فرتان كو لوو بديه وحا وانا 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 كسو دري دونا ان اي سم بجيرين معناها قف كان ان لا ريسبكت غري غبر با عنا اسو كرنيسو حاسكيسي وا وحو اسكا عنيا اما وحو دحيا با لا يابا وحي وحبا كديمن marka qof ashma ahna inaad tiraado wa mahsan tahay ma sha Allah aad ii aad baad maaragtay u fiican tahay waxa macnaha barnaamijkan qof kaaga horeeyo u maleen ma inuu jiro qofka marka waxa dhismayo macnaha moralkiisa bari wuxuu meeshii u taagnaa oo ka si dhaqaaqaya bani aadamku marka war walba oo la marti niyadiisa hankiisa kor loo qaado wax walba uu sameyn kara mar walba oo hanka laga jibiyana waxa weeyaan halkaas markay joogto waxa dhacdo wax la yiraahdo hinaaso ama masayr marka qofkii inuu fal ku dhaco kaleeto ama gacan qaado ama saygeedi ay gubto gabadhi ama ninki ruuxiisu maxaa ka amsantiin aad taa waxa weeyaan in dibaatooyin ka jira oo la manage gareen si fiican loo manage gareen qofka uu masayr kara waxa dhici karta marka masayrkan in uu saameenta inta la eegayo mararka qaar qofkan inuu asagu وصابوها سببتها مركا وإن لا يريه وإن لا أبورا environment إيه قبل وكو دريمي كارتر راحت أما منتل هيلثي أهان إيه كو دريمي كارتو عافيمات أما إيه كو دريمي كارتو قناع سنان معناها ننكي هدي عركتو دقن كي سدوي هاي إثيكال أهان أنا في عنين وحاسو ننكل سوني دري أبورا إيسا لكن قبل مركا إن مركا هرانا اللغوصو أبابيو إن إيسان هناسو هو واح معناها جيري كارو لكن إلا يريه إلا حكمي سيقفك فلال دنبيت كلاو وقل عين دهو ديالي استيال وحال لسعتين برهامش كلا هذا اللي اخترك الرادية يتيفيق شبال مقالة مقدشة استوديسة يونك إيماني ما هذا كقارتو وحمرتي إيواه دكتور محمد داهر عبد الكريم محمد أو أهد دكتور درجة كوباد جامعة دكسو دياري دلك السودان كان دياري جنرال سايكولوجي أما علم نفسي قد darajada labaadna ka diyaariyay isla psychology-ga laakiin qaybta mental health-ga ama maskaxda caafimaad ka diyaariyay jaamacadda Neyland University ayuu ku diyaariyay darajadiisa PhD holder ama darajada saddexaad ugu dambeysa ayuu diyaariyay isla psychology ayuu ka diyaariyay gaar ahaan qaybta dhimirka ama maskaxda caafimaadka maskaxda dalka Sweden ayuu yana ku diyaariyay Umm Durman University ayuu ka diyaariyay darajadaas ugu dambeysa oo ka soo qaatay hadda waxa uu ka howlgalaa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan xaafada KBB waa bare jaamacadeed jaamacadda ummada ayuu waxa uu ka dhigaa qaybta kulliyadda cilmiga bulshada sidoo kale jaamacadda Simad ayuu waxa uu ka dhigaa public health-ga qaybtaas ayuu wax ka dhigaa cilmi nafsiga ayaa si guud ugu la sheekaysanayni runahantiina waan hubaa in badan oo kamid ah daawadayaashii dhigaystayaashii la socday barnaamijkeena wax badan ka fahmeen waa soo gabagabeynayaa doktor taladaadu maxay tahay u diraysid bulshada aad baa horta marka ugu horeysa u mahadsantihiin kulanka qiimaha badan talada aan u dirayo bulshada waxa weeyaan inay ku kalsoonaadaan psychologyinta ama haday iska dareemaan culays ayna qaadi karin inay nasoo booqdaan ama nagala soo xiriiraan telefoonadana adeesaan inaad bulshada siisaan si oo anagu waliba volunteer ayaan u rabnaa inaan bulshada noo caawino
ayagaana wax u soo baranay ayagaana wax ku nahay waxaana ku raadsanaynaa runaantii ajir macnaha inta aynan nafci adduun waxaa nagala weyn kan aakhiro marka waxaan leeyahay bulshadanada waxay naftiinu qaadi karin ha qaadina macnaha wax walba yay kula weynaanin ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka ah ma saaraya wax una qaadi karin sidaa daraaddeed adigu waxaadan qaadi karin ha isa saarin si noloshaadu aysan maaragtay ayna u galin ciriiri marka shaydaankuna inta u badan wuxuu jecel yahay qofka inuu ciriiri dareemo inama yuucidukum alfaqra ashaytaanu yuucidukum alfaqra faqriga iyo ciriiriga laakiin ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuxuu jecel yahay qofka mu'minka inuu faraxsanaado oo maaragtay dareemo kalsooni waana midda aan maaragtay bulshada hadday rabaan inay farxad dareemaan had garab istaagaan qof walaalkooda ha caawiyaan qofka kaliito waalidiinta hadalkooda ha maqlaan shaqada aad hayso ku kalsoonow si daacadana u gudo kadib waxaad dareemaysaa caafimaad dhammaystiran mar walba oo aad kheyrka ka shaqeyso qofka ugu horeeya ee kheyrka wadaagaya ama helayana waa adiga marka bulshada intaasaan ugula dardaarmaynaa hadiyo jeerna waan la joognaa waxaan jecelahay inaan dadka wax badan la wadaagno oo psychology ah insha allahu mana noqonayso fadhigii koowaad ama kii labaad inaan sii wadi doono aan bulshadeenna insha allahu wax badan fahansiin doono daawadayaal dhegeystayaal barnaamijkiina waa naga intaas tan iyo kulanta dambe nabadgelyo doctore aad baad mahadsantanabadgelyo saaxiibyaal